magaca bulshada gobolada SSC Sool Saraag iyo Cayn, waxaan caawa halkan kaga jawaabayaa hadal baryahanba social media-ha xareeyay oo ka soo yeedhay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Hadalkaas oo wixii baraha bulshada ku arkayba ku noqday mid filan waaya oo la qaadan waayey, laba qodobna ugu noqday. Horta, qolada uu sheegto qabiilkale uu ka dhashay uu ka soo jeedaa waa beesha ciida gale, waanuna naqaanaa beelaha waqooyi dega waa beelihii sandalaha soo jireenka lahaan jiray. Anigu waxaan filayaa taa iyadaa dee kolley Soomaalidu waxa lay barigii xaruntii daraawiista ee Giriidku jabiyey, caruuro fara badan baa lagaga tegay xaruntii daraawiisto, dad baa kala uruursaday, qabiilada Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin. Jabkii labaadna wuxuu ahaa markii dowladdii Soomaaliya ay jabtay sagaalihii iyo ciidamadii gobollada joogay Soomaaliya, waxa weeye dad badan ba caruuro badan bay kaga tageen dalka. Anigu waxaan leeyahay afkaasi haddaanu afkii caruuraha wiilkani ka mid ahayn ma aha dhaqankii ciida gale, waanuna naqaanaa. Erayadiisi markaan soo qaato sool waxa ka soo gala wax kootarabaana, kootarabaanku hadduu cid ka soo galo khamrigu Itoobiyuu ka yimaadaa xaggiinnu ka soo galaa, qaadkuna xaggiinnu ka soo galaa, dhaqanna uma lihin. Markaad leedahay qofka haddaan diini celinayn oo dhaqan celinayn, anagu waxaan nahay xaruntii daraawiiseed, waxaanu nahay kuwii awoowayaasha gaalada ka xoreeyey, waxaanu nahay hoygii diinta. Dhaqanka iyagana waa la yaqaanaa, dadnimada iyadana waa la yaqaanaa. Waxaase nasiib daraa oo abriyahan ku arkayay baraha bulshada wasiirada loo xulay madaxtooyada Soomaaliland qaar ka midihii inay ama gabdhaha caayeen ama taariikhdii soo jireenka ahayd ee Soomaaliya lahayd ee waqooyi lahaa ee dhaqanka ahayd. Waxaa bari dhaweyd la maqlayay nin wasiira baa wuxuu qoray, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan buu ku qoray, Masheekh buu ahaa mise Sayidaan, waa taariikhdii Soomaaliya lahayd. Wasiirka maaliyaddana waxaan leeyahay laascaanood waxaa ka soo gala bishii 120 kun aad uruursato oo lacaga, iyo haddaanay siyaaradii Sheekh Isxaaq lagugu sheegay shalay baad meesha timiye, waxaan u malaynayaa dee taasaa kootarabaana, taana annagaa bixinno waanu ka tashanaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxtooyada raggii kaa horreeyey waxay u xulu jireen dad dhaqan leh oo diin leh oo edab leh. Afka wasiiradaada mid ka midi ku hadlaa ee xumaanihna waa mid adiga berri taariikhda ku gelayso, afkaagii buu ku hadlayaa, afkaagii buu ku hadlayaa. Waxa weeyaan mas-uuliyadda madaxtooyadaada hadday wasiiradii sidaa u hadlayaan, waxaan filayaa inay kalsoonidu xumaanayso, shaki iyo mugdi weynina uu gelayo. Waxaana leeyahay dhaqanka ha la ilaaliyo, asluubta ha la ilaaliyo. Social media-hana waxa qabiilada warni wasiir sheeganayaa sideebuu gobollo gaar ugu tilmaamaa ama qiilo gaar ugu tilmaamaa beesha ciida galana. Waxaan leeyahay dee inaad afxumada heersheega Isxaaq qaadataan maanta waa nasiib darro, artistaana jawaabteeda waa laydinka sugayaa inaad ka jawaabtaan. Waxaa kaloo nasiib darraa wasiirada dhiggiisa ee gobollada ka soo jeeda maalin walba wiil asaa goodihi inuu dadkooda iyo gobolladooda caayo iyana ay dhaawas u rogtaan. Waxaanu leenahay ka jawaaba wasiir, wasiir baa u jawaaba, nin walba dhiggiisa u jawaaba. Yaad u hamranaysaan uga hamranaysaan baanu idin leenahay idinkay taariikh xumo idin tahay. Wasiirka maaliyadda ee maanta waxaa ku hadlayna waxaanu leenahay waxa laascaanood kaasoo galana waanu ka tashanaynaa, waanu ka tashanaynaa maalinta timaadaan baadna adigii kala mid ihina jawaabteeda aad helaysaan. Soomaaliduna waxay ku mahamadaa tubaynibatacabki kamal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.